xili oo waxa uu taagan yahay biikankii sanadkii go'eedka ayuu taagan yahay waa mid ka mid ah dhalinyarada gaadiidka dameerka isticmaala yaani dameerka iyo kareertadiisa ee dadka u qaada carrada iyo waxyaabaha la halmaala ee xamaaliga u baahan isaga iyo koox saaxiibadiisa ayaa go'aansaday in carrada ay ka qaadaan bartamaha wabiga si biyaha ay u helaan nafis kadibna looga baaqsado fatahaadaha si xogankiisa gudoomiyaha gobolatooraha gudoomiyaha degmada gudoomiyaha duq magaalada ool iftideen waxaan u sheegaynahay sada ku dhaqsa leh inay gurmud weyn nagu sameeyaan ay garab nala qaataan kuma qasbana isaga iyo saaxiibadiisaba in halkan ay carrada ka suuraan waxayse u arkaan in bulshada ay dan u tahay waxaana dhinaca kale ay maamulka ugu baaqeen in ka hor inta ayan biyaha imaan loo wada istaago sidii marin biyood wabiga shabeelle ee jowhar loo carra bixin lahaa wabiga micnaha waxa aan dadaal ka qabto haynaa meesha tukurka dhexda ayaa aan maaragtaa carrada in aan kasoo daldalno micnaha aan isiraqaano kadibna si aan guryaha ugu xayso lahayn beerahayn ay ugu badbaadi lahayn falkeedaan suubinoyna beerahayna iyo guryahayna waxay ugu badbaadayaan in maaragtaa oo lays dhiirgeliyo oo maaragtaa oo aan maamulka iyo wax walba aan micnaha nagarab qabtaan annagan xoogayna aan diyaar ulanahay oo micnaha aan waxa gelino xoogoo leersa uu yahay san carradaas dhexda ku jirta aaga bixinaay annagoo danahayna kaloo gaar sii wadano macnaha okay maamulka hirshabeelle oo u weyn yahay madaxweynaha cali guudlaaba u weyn yahay ku xogaankiisa madaxweynaha sidaas oo maanta aan aadka oo wabiga yaala awgeed haddii uu biyaha wabiga ay yimaadaan fatahaadad ay ku samaynayaan magaaladayna waxaan go'aansanay haddii aan bixi lahayn banaanyada aan ciid ka qoodi lahayn naftadayna inaan baxar gelino oo meeshaas aan ka qodno dadkayna iyo dalkayna aan gudifaacno macnaha carrada waxaan ka qoodaynaa wabiga tukurtii oo soo saaray bacaadka sida ayna ugu imaana sida kulmis oo kale hantudaag dhexdeed oo kale magaalada kale inayna biyaha aynan usii fatahaadin macnaha ayna u bixin banaanyaha ciiddaas waan kasoo bixi lahnay meesha u loojeed anaga aan go'aansana waa dhallinyartayna ahaan laakiin anaga maanta waxaan u diyaarnaa dhallinyarta soomaali haddaa annahay sida hirshabeelle dad muwaadinaanahay dad waddanka u dhasheenahay dad soo galooti emanihi waddankaas ciiddaas maanta aan guraynana cid maanta naga caabisana male saaki waa imaanay waxaan ku sugunana rabbi og wallahi ugu waxaan ka qabanaynaa maadaama annahay dad oo shacabe annahay micnaha dad oo carra qodanaayo annaga carrada kama waynin ee bannaanka ilaasin waxaan u imaanay in gobolka shabeelle la dhexe aan wax ka qabanno gudaha aan kasoo bixin carrada gaar ahaan wabiga hadda waa soo imaan rabaa wabiga imaashadaas oo imaana darteeda haddii wabiga dhexdiisa carrada laga bixiyo wabiga wuxuu noqonayaa wabi oo micnaha god oo beledka uusan fatahaynin saas ahaan ayaan hawsha wadnaa carro bixinta dhallinyaradan ayaa imaanaysa xilli wabiga uu gursan yahay lagana cabsi qabo imaanshaha wabiga shabeelle in saameyn aan wanaagsanayn uu ku yeesho dadka dunyada iyo beeraha cumar guuxurbeinta city jowhar